madaxweynaha ugu horeeyay Soomaaliya si dimuqraadiya loogu doorto Cabdirashiid Cali Shirmaarke ayaa la dilay 15kii Oktoobar sanadkii 1996 way ka soo wareegtay mudaha tan ku siman 10 sano dilka oo la rumaysan yahay inay ahayd mid siyaasadeysan oo ka dambeeyay askari boolis kaasoo ilaaladiisa ka mid ahaa ayaa ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool gacan ku dhiglaha oo durbadiiba waqtigii ay dilku dhacay isla halkaas lagu toogtay Allaah naxariistay Cabdirashiid Cali Shirmaarke madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya ayaa sanadkii 1906kii ilaa 1904kii waxaa wasiirka koowaad ee xukuumadda madaxweyne Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde isla markaasina uu xilka gabtay kuna dhiirigelinayay dhagdhagaaga gobolnimadoonka ee waqtigaas Soomaaliya ku jirtay muddadii uu xafiiska joogay Soomaaliya ayaa dagaal qaran ay la gashay dawladda Itoobiya oo ciidamada iyo sidoo kale hub culays haystay kaliya xogga Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 3,000 oo bilaa huba iyo gaadiid balse aad u dhiiran isla markaasina ahaa ciidamo tuulaale u leh waddankooda hadaladii taariikhda galay ee aadka loo xasuusan jiray lagana gabtay intii dagaalku socday ee Soomaaliya iska difaacaysay Itoobiya iyo waxaa ka mid ah gacanta waanu ku dagaalamayna gacanna doorasho ayaynu ku galeynaa halka dhigaasa uu lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Shirmaarke markii dagaalku istaagay isla markaasina dawladda Soomaaliya iyo dawladda Itoobiya dagaal dhexmariyay uu istaagay ayaa waxaa Soomaaliya ka dhacday doorasho taas oo dib loogu doortay ra'iisul wasaare isla markaasina waxa uu madaxweyne Cabdirashiid Cali Shirmaarke oo socdaal taageero raadisa ugu baxay wadamada Faransiiska Ingiriiska Jarmalka iyo sidoo kale Kanada ujeedada ugu weyn ee safarkiisa ayaa lagu sheegay in dhismaha ciidamada xoogga waddanka Soomaaliya sidii gacan looga geysan lahaa isla markaasina wadamadaas ay gacan uga geysan lahaayeen maadaama ciidamadu badi ay ku soo burbureen dagaalkii dawladda Soomaaliya la gashay Itoobiya waxaana sidoo kale ujeedka safarkiisa uu ahaa sidii ay dib ugu soo ceshin lahayd dhulka Soomaaliya waxaana socdaalkiisu ahaa mid aan wax miro dhala ka soo bixin isla markaasina u soo gabagabobay mid rajabeela isagoo ka qayb galay shirkii loo dhammaa ee qaramada midoobay ayaa waxa ay wada kulmeen wasiirka arrimaha dibadda waddanka Raashiya kaasi uu soo bandhigay qorshihiisa dhismaha ciidanka xoogga ee waddanka Soomaaliya isla markaasina ay ka caawinayso dowladda Ruushku in ay Soomaaliya yeelato ciidan quwad leh oo xoog ah isla markaasina ay ka soo kabato dagaalkii burburka ee waddanka Itoobiya la gashay Soomaaliya wasaaraha dawladda ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf oo dilka madaxweyne Cabdirashiid Cali Shirmaarke u soo joogay ayaa waxa uu dib uga faalooday xasuustiisi waxaana uu sheegay in wadahadalka kadib ay isla gaateen madaxweyne Cabdirashiid Cali Shirmaarke iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka inay wada safraan waddanka Ruushka waxaana xilligaasi weheliyay wasiirka arrimaha dibadda wasiirka difaaca saraakiil kala duwan oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kamid ah kadib markii ay wada kulmeen hoggaanka ugu sarreeya waddanka Ruushka iyo sidoo kale madaxweyne Cabdirashiid Cali Shirmaarke miis baa loo keenay waxaana la yidhi waxaad ku qortaa wax kasta oo aad rabto 20 kun oo ciidan hubkoodii iyo sidoo kale taangiyadoodii iyo wax walba aad ku qori karto ku dalbo yiri Maxamed Cabdi Yuusuf ra'iisul wasaarihii dawladda ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya isagoo ku warramayay xusuustii sidoo kale taariikhdii goobjooga uu soo ahaa ee madaxweyne Cabdirashiid Cali Shirmaarke oo uu warramayay idaacadda afka Soomaaliga ee VOA-da dama uu xifaltan ka dhaxeeyay reer galbeedka ayaa waxaa aad uga calooday boga cusub ee u furtay xiriirka Soomaaliya sidoo kale Ruushka waxayna cadaadis xoogan saareen madaxweynihii waqtigaasi dalka xukumayay sidoo kale ra'iisul wasaarihii dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Yuusuf ayaa waxa uu ka jawaabay sababta loo dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Shirmaarke taasi uu sheegay in midowgii Soofiyeeti ee uu ka mid ahaa Ruushku ay xiriir la sameeyeen 17 mashruuc taasi oo kaliftay in Soomaaliya la saxiixdo oo ciidan iyo sidoo kale quwad xoog leh ay hesho shirkadaha iyo sidoo kale waxbarashada dabadeedna midowgii Soofiyeeti ayaa dawladda Soomaaliya waxa ay isku dhawaaqeen markaasi in nidaamka reer galbeedka ay ka baxaan taasi oo ay reer galbeedku ka xumaadeen kuna tilmaameen mid fal ku ah mandaqada Afrika dib doorashadii qabsoontay sanadkii 1906kii madaxweyne Shirmaarke ayaa waxa uu waayay jagadiisii ra'iisul wasaaranimo waxaana noqday waqtigaasi Cabdirsaaq Xaaji Xuseen iyo sidoo kale waxaana waayay waqtigaasi jagadiisii ra'iisul wasaaranimo waxaana noqday ra'iisul wasaare isla markaasina talada hoggaanka waddanka Soomaaliya qabtay Cabdirsaaq Xaaji Xuseen
او حلقي مدحوني آذن عبد الله عثمان دفاع دي كرسي جيسا سيدا لغا سوحيتي محمد عبد الله يوسف رئيس الوزراء كتو لده كمال قار كاهده سوماليا يا وحاو شايين مدحوني عبد الرشيد علي شرمارك اللي ايريي اسلام مركزين اي كدن بيسي ان مدحويني لو سميستو ان مدحوينها لغو سميستو دبركتو غشو خير قلبيت كونا اي واركاين عقبد كدب دورشدي مدحويني قبسون تيكون يساقال بقول يتدبيه لحدنكي اي وحاو عبد الرشيد علي شرمارك كسو بحي حلك مدحويني نمي سوماليا سيقون رئيس الوزراء كدكتي محمد حاجي إبراهيم إيالو كتر سنة حسبي SNT إيالي حسبي سي SNT وكتر سنة أي إنتي غير قلبيتكو أي لهد لايين وحيو لهدين SNT وكسو تهاج ليكتي عبد الرشيد علي الشرماركي أي صوبحي دون ما نوصلهين برسي عبد الرشيد أي لهد لينا وحانا نوشيقين إن إيال رئيس الوزراء وكدكتي وانا وح aanu kasoo wada qayb gali doono una tanaasuli doono ayuu raaciyay hadalkiisa masuul u hadlayay afka reer galbeedka isla markaasina warbaahinta kula hadlayay magaalada caasimadda waddanka Mareykanka ee Washington warkaya sidoo kale waxa uu raaciyay ra'iisul wasaaraha hore ee dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Yuusuf oo intaas ku daray marka kadib in reer galbeedku ay aad u xirmay isla markaasina ay dhaceen in shacabkii ay kacaan suufiyadkiina ay gacanta ku hayaan meesha uu doonana qasab uu ku maro taasi oo reer galbeedkuna ay ku fikireen in markii Cabdi Rashiid meesha laga saaro ciidamadana la beddelo rag iyo dumarna loogu yeero in dowlad kacaana ay ka dhisanto Soomaaliya dilkiisa kadib dhowr cisho waxaa taladii waddanka Afganbi kula wareegay ciidamada militaryga uu hoggaaminayo Laan Xariiste General Maxamed Siyaad Barre kaas oo dalka xukumay in ka badan muddo 3 sano ku siman isla markaasina ay haatin dowladdiisu burburtay sanadkii 1919 jiray xuquuqii galbeed ay ku kacday dowladii hoggaaminayay General Siyaad Barre Abdulrashid Laan Xariiste 1916 wuxuu u dhaqay istaraatiijiyadda xurriyadda la qaaday waxaa la doonayaa in la yeeyo waxa dhacday marka intii baraniskeerka ahaa wuxuu aasaasay ama dhiirigeliyay dardaqaaqyada gobolada oo Soomaali galbeed NFD Djibouti waxa soo dhambo xoog saaray oo gabdii ay soo eelashay Soomaaliya ay ku shaqeynayeen madara waa garta hada markii la sameeyay ee midda masraan la Ethiopia la dagaalamay ayaa waxaan soo wareeray Ethiopia 63 iyo 64 tii garabta awlkeed waxa weeye marka marka anaga ciidanka iyo marka 3000 nin buu ahaa oo tan iyo diyaarad min lahayn Ethiopia kuwan soo wareeray laakiin shacabka ciidanka waxa weeye waa iska difaacay waa markuu leeyahay gacanna waa ku dagaalamayna gacanna waa ku wadayna weeye madar waa gartay halkaas oo dagaalku waa istaagay doorashadii waa dhacday mar labaad baa baran si lagu soo magacaabay waxa dhacday markaas ayuu wuxuu soo aaday wadamada reer galbeedka ah oo talyaaniga iyo ingiriiska iyo faransiiska ilaa Germaniga kana dib u tagay magar waaye waa garta oo leeyahay ciidan ha laba dhiso hubaan la siiyo dabadeed waa laga diiday magar kadib maxaa dhacay marka ingiriiska meeshii asagoo jooga ayuu Andre Jerome Kriki Bijo Fiir arina dibadda soo fiidiyo oo meesha kula kulmay arintii baan u sheegay leeyahay dalkay weer baa lagu hayaa ciidan lama haysano ciidanka ina noo hubaysan barna ciid loo dhistaan waa yaa ciidan Moscow ee wada ragaagii wata ma garad waa garta ciidan Moscow tigay tasoo fiirashii ciidamada iyo wasiir gaashaan dhigay waxaas wata xibeed dibadda mis baa loo soo raqo ku qortaa leeyahay waxa rabtaan halkaan 20 kun oo ciidan hubkoodii iyo tababarkoodii wuxuu diyaarad tahay wax walba lagu qoray meeshii ma garad maxaa ka dambeeyay in la dilo dilkiisa maxaa ka dambeeyay shaqadiin yarbu xariir la sameeyay fadriin qoomorka taalaysa ay ciidanka ku dhigayay oo sheekada diin waxbarasho ka dhigay ayuu saaxay dabadeedna shaqadiin yarbu doonta maraya si dhawaaday markaas ayuu la taqaanayay ayaa ma taqaanayay sheegeen in waxa galbeedka ay aad iyo aad wax xumaadeen oo dabadeed ku sameeyeen kolka lixdan iyo ma taqaanayay sheegeen doorashadii markay dhacday lixdan iyo afartii waxaa dhacday galbeedka barashii waxay saareen madaxweynaha markaa dagaal Cabdi Cusub iyo Cabdi Shiir uu soo celiyay madar ee barashii kala keen madar waaye markaa ayuu Cabdi Saaxwa markaa lagu bedelay barashii noqday 67 doorashadii madaxweynuhu ka qayb galay madaxweynuhu noqday saalada madar waa gar dabadeedna ciyaal buu ka dhigay barashii isteed ciyaal oo markaas rasmi SSC shaad maaliye soo yimid baan salaalaha dhigay leeyahay galbeedka la hadlay xubiga ka soo baxay laga wasag Cabdi Rashiid baa soo bixi doona Cabdi Rashiid baa sheegay in ciyaar barnaamijka ka dhig oo waxa uu wada qabsanayna asna waa qoraal ku barnaas la galay marka ka bacdi ciyaar uu ka soo baxay ee sii leegada yimid leegada dadku yimid marka ka bacay ayuu isna baray Cabdi Rashiid la soo shubu guuleystay ciyaar taas barnaamijka ku noqday
وحزبات آل مشرمي يدولك وهي نغطي عبد الرشيد لك هو نعمل فرد خبات عمره ده الكلام اللي هون بيقول لكم أنا كنت محاد عي محاد عي وحام مغطي شعب يوقعي عيدا مالي يسوف من دعمت فوها إياه إن عيدا كحصل دولة ماسي وزاد الحزبات وحن كفك للمركة عبد الرشيد اللي ماشي في سعران دولة مركة ما يفاك عيدا مركة عيدا كان ماشي لغد الدلوء هكذا كان صلوء عيدا الحزبات كحرنا أمير وأنا رحي والله وصل الجلد واقرت مركّن نينك دلكي سجّست دلك مركو رعي كذب أصلاً هرال لقد لي محاله ده دجي دلكي سننكي فلك دلك أوجست مدحوينها مركّس. ساعات أنا ما جرّك ساعات ما جرّك أقول لقد لي لكن لو هو بودي جرّك سوا كريا توردي هذا جيوا. إذا ما دي ورديان يسوق مدها. إذا ما ورديان سوا بوليس قوا بودي جرّك سوا. kusadoo sarfii sarfayaasha geer maleeka sanjiya adigoo sulbacaadina ama sarf joogsan ama suuq la aadin adiga sarf doonto sanad u dambaysay geer baa ku sahlay maanta haddaba ka sarf lacagtaada lambarkan 320431 ama 930243 ama labaad ku gasho 320431 ama 930243 waad idaab ka sarf farayso sarfii sarfayaasha geer maleeka sanjiya